كلن أوسو قبن قبي وكيل كعبا قيلي هونربول حاجر داهي أو كعشانا يهايدها OPPD NDMA أيا وحا لغو قبتي حرونتي FTC مغالا دا غارسا كلن كان يا وحا كسو قيب قلي وحا قرد أضيال يمسوليين تواحد عبا قيلي يسويمات كان يا لغة تشانا يمشارع دا هورمرينيد اي شانتان سنة دولة ديغان كغارسا يهايدها كلا اي كفلينيان وارد كعبا قيلي waxaa goobta lagu soo bandhigay qorshayaal ay doonayaan in shacabka Abaqeel loogu adeego maadaama ay yihiin dad xog ogaal u ah fahansana baahida halkaasii ka jirto ayna muhiim tahay in shacabka deegaanka laga la tashado mashruucyada horumarineed ee laga fulinayo deegaankooda waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay wax garadkii matalay shacabka Abaqeel iyagoo sheegay inay ka tashanayeen aayaha deegaankooda ayna kal fadhigoodii maanta ay ka soo saareen qodobo dhowr ah kaaso ila wadaagi doonaan xafiiska governor iyo qaabka ay doonayaan in loo fuliyo mashruucyada dawladda countyga iyadoo ahmiyadda la siinayo mashruucyada horumarka u ah dadka deegaanka hal yiraahda Cabdi Umar Cabdi waxaan odayaasha Abaqeel ward baan yaan kamid ah maanta waxaan qabannay wax xafiid ma timaan galnay Garissa County aan ku galnay ATC agricultural center baan ku galnay ward ka Abaqeel oo dhan waan u dhaneen waxaa jirta wax waak plan loo yaan sameysanay oo 5 years period waxaan rabnaa waak plan ka aan sameeynay inuu ka asaga aan daadihino oo county ka asaga ay marti wixii nalo dhisaa dhamka ay tixraacdo haday county ta haday world bank ta haday hay'adaha ay yihiin ku dib waak plan ka anaga aan sameysanay baahidanada anaga garayna anaga kala priorities u sameysanay baahida say u kala dalanta basic need iyo secondary need bigra annaga deegaanka annaga garaamka annaga ka imaana baahidanada in qof gurigiisa looga waramay ma jiro guriganaga annaga ka warannaa baahidanada step by step say u kala horeyso annaga qorana hadda diyaarsanay saan u diyaarsanay dadka madaxda oo gafnaha ugu weynay tii ayayd in nolol raaco oo annaga waxaan la imaanay baahidanadi tii ayayd la raaca taas horta codsanayna maanta waxaan u maleeyay shir baan ku galay FTC Garissa arinta waxaa ku mahadsan oo ku mahadinayna muhiimadda laga soo doortay Abaqeel ward Mr. Hajir sababtoo ah way jir jirtaa awl loo lagu meeyay jir marana jirin wax bala wax liiraado inaan isku maana mitin oo aan ka wada hadlayno aayaha naga dambe marka hada maanta wax isku maanay inaan wax isku sheegno wax is weydino waxaan isla fahanno waxaan aan meel wada dhigano marka waxa aan meel wada dhigano oo hada wixii aan ku soconayno oo leeyahay work plan kaas asagana raba inaan jideysanad bilaa jiraado marka hadda waan bilaawnay waana wada inaa location baan tagayna ilaas ba location baan tagayna gudi baan soo sameysanayna waxaan rabnaa inaan sameysano buug sharci ah oo nahaago buugaasan doonayna waxa la wixii development la qaban rabo inuu ahaado mid ku saabsan anigu waxaan ahay senior chief ka Cali Kune maanta waxaan u maleeyay meeshan FTC ba nagu marti qaaday MCA ga ma artay laga soo doortay Abaqeel ward arintan uu noogu marti qaaday u fariisaneena waxa ahayd maxay ahayd Abaqeel ward development plan awa arima dadkii nagu horeeyay ama wararka nagu horeeyay ee mar hore sameysteen anaga aan dib u dhac nagu imaaday waxaan aad ugu mahadcelinayna arintan oo anaga maskaxdaanadba ku jirin oo maalinka maanta uu MCA uu soo bandhigay anagana aan ku raacnay sida darteed waa arin aad iyo aad muhiim u ah oo ka martay ka turjumeyso baahida wardka oo dhan marka waan ansixinay anagana haddii Ilaahay yiraahdana waan dadajineyna marka waxaan ka codsanaynaa dawladda countyga in arintan ay MCA ga la qabato maal geliso Ilaahay meesha tahay ilaa saacad u dambeysay kumatiga laga soo dhiso inay martay maal geliso ilaa wixii dhaqaalaha hayay ee wax maal gelinahay waa ayada ee arimaha socodsiinahay waan arintii ma artay wardko dhan ka turjumeysay wax qabadkiisa ee ku duugneed sida darteed anaga hadaan nahay ward Abaqeel meesha kristal lagu qaybsanahay wax intii laga soo gooyay wardku wax lagu qabta male cali kuna dispensary ba ayaa ka jira wax ka socda male hal dhaqtar ayaa jooga dhaqtar kale male waxaan rabnaa in arrimahaas dhan shaqaale aan ku helo dhaqaatiir aan ku helo ilaah ma sitay development iyo dhismaha ka jira adduunka iyo countyga inaan wax ka helo waxaa la yidhaahaa Cali Duwo Aadan senior chief Abaqeel
waxaan maraynaa maanta meeshan aan isku imaanay waxaa waaye FTC Farmers Training Center. Waxaan u imaanayna waxaa waaye arrin uu MCA gayna Abaqayle Ward uu noo keenay. Arrintaasna waa aad baan ugu faraxnay. Work plan waaye, waa location waxaa waaye Ward Development Plan. Arrinta uu noo keenay ee qoraalka aheyd oo uuna tusay oon fiirinay oon gidgedinay waxaan aragnay horumarkii wardka Abaqayle location inuu yahay. Arrintan aad aan ugu faraxna waaye, arrin aan aad u soo dhaweyna waaye. Kolleyta waa asaga markuu uu soo qoraaye waxay ahayd lafagurkeeda in annaga oo maanta locationmada ka imaanay odayaashii inuu noo soo bandhigo wixii ka qaldanna aan ka bixino wixii uu sax ku yahayna aan garab ugu noqono, taasna waan kugu mahadcelinaynaa. Midda labaad, baahidii wardka Abaqayle soo qortay baahida wax ma aho jeebkeeda ay ku soo baxayo MCA-ga, wax jeeb uu ka soo bixina ma aho. Baahida waxaa loo soo qoray in dadweynihii Abaqayle Ward oo degnaa in wax loo qabto. Dadka wax u qabanayaa waa lacagta kamtiga oo gobanaha uu lambawan uu yahay. Waxaa aad iyo aad noo dhibtay waxyaala programka aanu ku jirin ama baahideeda aan yaalin in maalin walba ruux gaar iska tegay intuu soo qaato uu noogu imaado grassrootka. Arrintaasna aad bay noo dhibtay. Maxaa la rabaa waxaa meeshan ku qoran waxaa waaye wixii baahi ah Abaqayle Ward ay leheed. Dadka wax intuu iska soo qaato meesha la imaanayo wixii loo baahnaana aan ahayn, arrintaasay tahayna laga ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi oo ka socdo National Drought Management Authority NDMA. Maanta meeshan NDMA iyo Abaqayle Ward isku imaadeen. NDMA waxaan ku sacdeynaynaa howlka aan siinay aan u kareenay iyo wixii wasiidda shahooda iyo maybe transportkooda hawsala. Marka muhiimadda waxaa waaye meeshan inay oo muheshimiwa la soo doortay inuu ka dhacsiyo dadkiisa ward development-ka sifa oo dadka u ogaadaan wadiyaha kale waxay qabaan in ayakana qabi doonaan insha allah. ugu dambeyntii wakiilka laga soo doortay Abaqayle Ward ayaa sheegay in maanta ay sameynayeen tashiyo ku saabsan qorshayaasha waaxda Abaqayle, isagoo qoraal ahna ay diyaarinayaan oo ay la wadaagi doonaan xafiiska countiga Garissa. Raxiim, marka ugu hore waxaan u mahadcelinayay bahda saxaafadda oo ilaa iyo saaka meesha nala joogeen. Waxaan kale u mahadcelinayay idaaradda la yiraahdo NDMA oo arrintan maanta isku soo dibiriday oo maaragtay noo facilitate garaysay. waxaan kaloo u mahadcelinay idaaradda la yiraahdo NGO-da la yiraahdo OPPD oo iyadana nagu caawisay waxa la yiraahdo technical support iyo arrintan maaragtay secretariat-keeda iyo wadideeda nagu caawisay. waxaan kaloo u mahadcelinay walaalaheen tiimka ka imaaday Kobciye Foundation oo iyakana maaragtay arrintanitu garab noogu ah oo rabaan inay iyakana wardka wax nagala qabtaan ayaan u mahadcelin. waxaan kaloo u mahadcelinay county government-ka, finance ministry-ga, department-ka oo planning oo iyakana maaragtay maasha allah garab noogu ah arrintan oo maanta noo daadihinayeen maaragtay ofisaga la yiraahdo Maxamed Iimaan iyo Guuliye oo arrinta iyada aad iyo aad nooga caawiyeen. waxaan maanta iskugu imaanay meeshan waxaa weeyaan arrin aad iyo aad loogu baahnaa oo ah isku dubaridka wardka Abaqayle baahidiisa iyo waxa insha allahu aan doonayno inaan wardkaasitu ka fulino shanta sane ee soo socoto ninku ilaahay gaarsiiyo oo loo yaqaano Ward Development Plan. stageka ugu hore ayaan hadda bilownay, waxaan form garaynay committee oo Ward Development Plan Committee la yiraahdo oo arrintanaytu isku soo dubaridi doonta insha allahu. waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay arrintan isku maaragtay aan isku keeni doono oo aan buug ka soo saari doono, buuggaas oo aan ula tegi doono wax alla wixii hay-ad dowliya iyo kuwa aan dowlad ahayn, county government-ka, national government-ka, oo aan filanayna inay wax nagala qabtaan maaragtay horumarinta wardka ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa insha allahu. qeybta ugu hore ee aadka rajada uga qabnana waxaa weeyaan county government-ka. waxaan aan sameynhayna waxay ku jirtaa CIDP-da,
County Integrated Development Plan waxay ku jirtaa annual plan ee ku jirtaa oo sanadka loogu talagalay anaka intii umbaan uu isku soo celinayo aan ka hagaajinay waxa la yiraahdo World Development Plan oo aan doonayno in insha Allah uu noqdo wixii nahagi lahaa oo ma aragtay inoo keenin lahaa development ka waxa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa chief of ka oo senior chiefs ka imaadeen saddexda location ee ka kooban tahay abaqayla ward waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa ma aragtay odayaasha oo ma aragtay u taagan tuulooyinka ay ka kooban tahay abaqayla 16 ka kulligood meeshan ay joogan ayko ka dhiibteen fikradahooda iyo waxa ay doonayaan waxyaabo badan bay ka cawdeen oo ma aragtay ka maqan waxyaabo badan oo sida hadda ma aragtay walaalkay Cabey uu sheegay White Elephant project la yiraahdo projectyal oo ma aragtay faa'iidadooda marka ayada la arkaynin for example meel looga baahan yahay classes inay ma aragtay war oo aan loo baahnayn laga dhiso laga qodo way ka sheegteen ma aragtay dadka degan wardkayga Abaqayle meelo looga baahan yahay jireen isbitaalka baahida isbitaalka aad iyo aad bay ma aragtay u weyn tahay maxay leh WHO guidelines waxay tusaysaa in 5 km bo in la helo goob caafimaad wardka dhan oo 16 ka qaybood ka kooban 4 goobood oo caafimaad kaliya ayuu qabaa qaarkood hadda dispensary bay taagan yihiin waxaan ku cusanleen county government ka inay ma aragtay upgrading oo u sameeyso oo health centers na looga dhigo ayaan ka codsanaynaa